أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمانتي با أمد الصوماليات مركز سؤال شوكتين مركز لديو تشيني النبضي حاطو وارد اللي انت عدد بديد وعن دوني يا ما انت وحي عيد شنتي مي ما لينش معاها وحا مساجدك aan filayo in filo Soomaaliya ku dhaxayaa mar kale ka hadlay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud taasoo dhaqan u ahayd jimca waliba inuu ka hadlo waxaan doonayaa sida uu wax loo yiri inaan wax u yiraahdo ulan ahdo umadda Soomaaliyeedna ay markhaati noo ahaato dhaar socdaalow mar walba waqal lixaysa عصر محمود وحنا ومشيت هو عيرا ضد كيرا هنا أي كوقا عن هذا الكيجا هو أنت عقل جاله لكن هذا الكيان اللي دي كود دارين يعني دارين يروح عندونا يا أيا يا مدح وينها إلى سكينة دي ستان أنا هل كان فرين وفر سيدك وفرين ترى نوصل فرين مساجد ليلة ما هلينين wuxuu kasoo gudbiyaa waxa uu doonayo inuu dadka u sheego run iyo been wax yihiinba waxaan la rabaa inta caqliga leh inay intan ka dhex akhrido waxa aan rabno haddaan soomaali nahay waxa aan rabo haddaan ahay daa socdaal iyo waxa aan diidannahay oon ku diidannahay soo dhawaan madaxweyne Xasan Maxamuud waxaan kuu sheegayaa inayna hortaanaga ku necbayn nacayb in aynan ku qabin shaqsiyadeed laakiin waxaan isku haynaa waxay tahay mas-uuliyaddaada iyo amaanadii aan kuu dhiibanay iyo shaqadii aan kuu dirsanay sida aad ula dhaqantay kalkii hore iyo kalkanba waxaad sheegtay in aysan jirin darajo kuu dhiman iyo da' kuu dhiman markhaati baan kaaga laba jeer ayaa madaxweyne noqotay waa runta waa darajada ugu sarreysa ee qof soomaaliya uu helo markii loo eego dhinaca hogaaminta umadeed hogaaska iyo boqorka iyo islawga iyo iimaanku reer bay hogaamiyaan laakiin ummaddii soomaaliyeed oo dhan ayaa hogaankeedii qabatay waa sharafta ugu weyn laakiin waxa sharafta ay marbay sharaf dhac noqdaan oo ay isbedelaan aanuha hadday baqaan marka hore waa wanaagsan yahay hadduu ruwaa xun hilibku intuu cusub yahay haddii la kariyo waa macaan yahay haddii inta la kariyo meel la dhigana waa qurma wuxuu si u fiican yihiin haddana u xumaadaan mas-uuliyaddaas aad qaaday iyo sharaftaasi marbay ceeb kugu tahay waa markii aad ka soo bixi weyso ama si qaldan aad u maamusho mas-uuliyaddii lagu dhiibay waxaad sheegtay in aad u soo jeedo inaad ummadda soomaaliyeed ka saarto dhibaatada ay ku jirtay ee dowlad la-aanta dowlad la-aan waysna fahmayna kulligeed inaynan dowlad lahayn chapter 7 ku jirno ciidamada inaysan ilaalo ama soo ilaaliso inaysan dowladdu adeega ay dadku adeega ay ku lahaayeen dowladda inaynan lahaysan caafimaadkii biyihii korontadii waxbarashadii yacni inaynan waxba ku haysan waa taasaa laga dowlad la-aanta xuduudaheenna inaynan yaalan iyo waxay lamid ah madaxweyne waxaad noo tahay madaxweyne waxaan qaaday mas-uuliyaddeedi waxaan diidanlahayna waa mas-uuliyaddeenna oo laga ganacsado ama laga qawlaysto waxaan rabnahayna waa inaad daacad la noqoto hadalkaagu nama deeqo haddii ayna deeqi weyso ficilkaagu hadduu na deeqi wayo dadku ma wada ahaa sida dadka adiga ku taageersan ee indhahaa ee ama qabyaalada kugu taageeraya ama dowladnimo waxay tahay aan aqoon ama dal wuxuu yahay aan aqoon ama qof iyo qabiil aan kala aqoon ee annaga joogna iyo
هبل او ملجي يضح وطاير مني انا وغير كان كل شيء شخصي معك هاي وحنا من سنة هاي مرة كان مرة بنو إلى الملنا هو مقعوضه لكن وحربنا إلى دوح إلى دوح وح قبض عليه إلى كينتو وحنا أي قطان حتى بقى أن قلت أصول على دوح ماذا هو فعل كاغان كوكانا إيه هذا الكاغان كوكانا هذا الكوكانا سكوتر سما هم يبين runta marka jeegayso waa inay istaageeraan ficilkaaga waana ku wada raacina laakiin hadal waxba ee muxuu ahaa aan run ahayn oo ficil kale u yahay inaysan wixii aad sheegtay aysan qabsoomayn ama marka tiraahdo waxa aan fiicnaynayaa wixii ay xumaadaan miihin dad aqli lahaanay dadka yeelaya ma nihin dad aqbalaya ma nihin adigana kuma fiicna مسجد كإلهي حدث بين شيء جيسد مسجد كإلهي هكذا شيء جيسد ودقبت على الرسول كأني عليه الصلاة والسلام بقى يري بين لو ومد إذا معها مساجد مكة إن بين كشيكتو لحديسة ومنافقت أنت أدون لك ومد النوات شيكتي آخرة كله عذاب حكم طيسن مسؤولية دلئية شرف كان إسكتين أما إسبدروا وحقبوا كوما حين واحد شاكتي إن القواتان ربنا حين أقوال وعلى من سنة هي مدى هو إن إن ذا كنت لجلي أنا ذا حقبة طوى سنة من سنة هي قد كان مقولة ليلة وعلى من سنة هي إن السياسة لقى جرع صوتيت وعلى من سنة هي إن وصلهم هذا القرار هي وعلى من سنة هي فعل كارثي أمور إنه فهمتها وعدت لي الشباب على الدرينا ماذا هو يدي ضدك الصوماليين هذا الضوش يكتي خار ضدك ابن آدم كالشيقية ابن آدم كعالية وحن نوش يكتها ما نقول دقال كالصعبة ما انت او الشباب الأولى الدرينا أرقب يحسد هو يصوب بلكتها وحيد شيء لكن إنك اللي إلى هذا مداء باك محامل عيسى إيشي العدالة إنه لا سدح قرآن ديني صدقوا يا شباب قلنا واقع وعنا وحلا إذا أقبلك راه إيه وحلا آخر سنة إيه قف عقل إذا وحلا وش يا جماعة وحلا إذا دغوني ما هذا البلد هذا وأنا بين شباب هدي أنت اللي قدلو صدقوا يا تضاب ولا قلنا هو صدقوا لي اللي قدلو ما هذا صهر ما هذا صهر ما هو كم تشيلان بنت أسوق على أقبل مني ما أنت أنا تقالكو واستعين daacadnimada mala aan barakeentay madaxweyne inay san daacadnimada keenay insha Allah wadaro qabaailkii Soomaaliyeed ee kacay ee istaagay haddana aad la hadlaysid way miyad tahay madaxweyne Albuur iyo Galhareeri shaba ma haysta ha ma la hareeri ha waxaa lagu dhaqaa qowey adiga laga rabaa di wax ka run yihiin madaxweyne waxa tiri waxaan galeynaa qaybtii labaad ee dagaalka argagixisada qaybtii koowaad ma dhamaatay waa gobolka Hiiraan ee waa gobolka waa way waa Hirshabeelle iyo Galmudug ee ma soo dhamaatay maxaa labaad keenay soo maaha in dadka rabo in la dambabaso indhahooda abeer loo sheego hadalkaaga iyo ficilkaagu inay siyeeshaan ayaa ku qanacnaa ficilkani ma isleeyahay laba cadaalad aan noqono abdalla muumin xariggiisi miyad ka dhigalaayd awey gabdhihii dhiiggooda kursiga lagu soo fuulay ee ekraanta liil iyo aamina ee aad tiri aad u afkaaga ka tiri haddii aan kursiga aan fuulo cadaalad ayaanu raadinayna awey cadaaladdu ma waxay tahay sida al-shabaab in la hareereeyo isla markaasna cuno qabatay lagu soo rogo dad motor biyo kacab ah oo Albuur iyo Galhareeri iyo tuulooyinka ku agyaalay aw yaa cadaaladdu cadaalad baa leedahay cadaalad aan fulinayna masuqmaasuq ayaa ka hadashay masuqmaasuq la'aantu ma in xeryaha ood weyne iyo dhulka la boobadayni mise waad ka dhigaa
maantada qarinka la booba maantada uma doono booba madaxweyne cadaaladdu ma in aad reerkaaga keliya anigu reerkayga uma rabo jab laakiin sharafta iyo qiimaha waxay tahay dadka inaad wax u qaybiso inaad gabadhaada iyo wiilkaaga iyo midaad seedii u tahay iyo midku ay inaad waxaa isku hareereyso iyo dad aan karti lahayn shaqo lahayn aqoon lahayn oo waxoodiba ay yihiin berilaqada un yaqaana iyo dowladnimadana u maleeya qawlaysi iyo berilaqo inaad isku hareereyso saad wax u qabane dadka aada u dooratayba haddaad tiraahdo dameer inaad guurto laba gurina aad leedahay ee aad tira dameer baan ku guuraya ma caqlayaa waa inaad laba ranti u haysato mangama waxaan rabaa madaxweyne inaad noo sheegto xaquuqdaan ka socdaa maanta argagixisada wax allaalo waxay qabatay kidigood oo soo bandhigtaa anaa wadahaya oo walaahaya aaway ma fili ma laga soo duubo aaway waxaa aad leedahay shaa la diriray ee meesha xaggaa sadaqa ka socdaa ummadda soomaaliyeed aan weydiiyey wariyaha ii sheegi kara markii hadal tactac laga reebo meel wadada ka socda ii sheegi kara madaxweyne waxaan ku weydiinayaa waxaad noo sheegtaa wasaarad shaqaysa dowladda hal wasaarad oo shaqaysa ayaa sheegi kara marka hadal dad kale ayaa sheegi adigu ma sheegi kartaa hal wasaarad oo shaqaysa oo wax qabata ma sheegi kartaa ima sheegi karta waa inay muuqataa wasaaraddu wax qabanayso markaasa ay wasaaraddu shaqaysa waa inay muuqataa oo dadku odogyihiin dadkaana la hadlayaa waa in dadka la hor yimaado madaxweyne dadka in beelo loo sheego hadal ma hadde ibni aadan caqli lahaana inaad noo sheegto oo aad been noo sheegto ma aqbalayno waxaan aqbalaynaa ficil iyo hadal wada socdo markaasaan rabo aadan hor keento iyadoo ficilka wato laakiin ficil aan jirin hadal tiraahdo waan la hadlayaa waa dadaad soo urursatay un baanu arkaynaa madaxweyne su-aal ayaa dad soomaalida la isu weydiinaysaa wasaaradda deegaanka iyo cimilada waxay ka shaqaysaa muqdisho oo aan arkaynay caloosha iyo madaxa iyo caloolyadii lasoo tuuray iyo alwaaxa jabkiisa iyo bacaha iyo baakadaha iyo mootooyinka ay isku qaateen ee saas iskugu wada calaalugsan webiyadan maalin walba adili ku ree dadka qaadaya abaarahan dadka ku dhacay ma wasaaradda horta awood aan ku qabanna ma leenahay wasaaradda aan ku yeelan waa wax aan ujeedale saasaan u aragna wax ujeedale maadaama aysan wasaaradda shaqaynay madaxweyne dadka aada la hadlayso bal mathal anugu waxaan reer muqdisho eheladeedii waxay joogaan muqdisho reer muqdisho waa eheladeedii inkastoo soomaaliyeeba ii wada tahay su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay canshuur baad waxaad ku soo rogteen dadkii markii ugu hore raysaba la daadacay dowlad la-aanta waxyaabaha ay sababta u tahay ee wada gaajaysnaa ee aan shaqa dowladeed haysana shaqada dowladda abuurta inta badan ee aan shaqa abuurka haysan ayaad waxaad ku soo rogteen canshuur laba jibaar ka badan madaxweyne dadkaas waxaad ku tala gashay dadkaas annagu waxaan u aragnaa in dadka dhiiggoodii laga ganacsanay oo aad lacag un idinku doonaysaan laakiin aysan dadku qiima idinku lahayn dadka waa in la ilaaliyo dadka waxaad u sheegaysaa waana idin ilaalinaynaa waa idin jecel lahay dalkiinii baan haynaa iwadan maamulaynaa barwaaqadiinaan raadinaynaa wey ma in dadka la maxgeyn waxay cunan ka keenayaa dadku haddii aad canshuurtii laba jibaartaan ama saddex jibaartaan say waxay u iibsanayaan daruurtana waad ugtahay madaxweyne maxaad uga jawaabaysaa maanta haddaan ku yihaahdo nin baad magacaawday dad baad magacaawday dadka aad magacaawdo iyo waxa ay qabtaan ilaahay baan kugu dhaarshay ee wasiir t
تيك توك مركز معاوز وزير كريتو وزير فقي كلام شير مركز وزير كوي أبتا هي وحي أوقيس إنه ضد كل عيال حبس شخصية دي ساعات قالوا قد كجعوا إنه أنت كنت لي لما تا وا يا عبد الكريم قول هذا مركز سوى وزير وها أيوة كان وزير كي ها قبل كا يا وزير كي هدا اللي إذن كذا اللي وزير كي قبل كا يا وحي كان يطيع إذن كان لو تبدأ إلهي ما كقول له شيء ضد كاس معرفة طبعا إنه كنت على ذا هدا الحمدي يض ضد كذا ضعيف كا هذا شغال يسوسو يضل الهيلي كرد كارتيل يعني سو ما عدا إن هذا قف كارتيل على خمين لكن دم قارع الله كذا نيسو كذا نيسو كذا رجع مال نروح كذا وزير وضع أمد الصومالية كتير شو بتري تسأل الودي قالوا قال عاف مطر ورمضتك على العالي مسوي وزير هذا ما معاه الدنيا دي بلقوا ماتت دوغا ما قال لها عيب كم مداري ومرعون مداري ما كان سوء وحو قراعي بالعدالة لها شيء يسوء انتو ضد او المسؤولية دي دول ابنه عروتي باش كو قراعي يدور راح يلي كروه والله هدي لي كروه تا كابتن كاري شي شدا هدي دلك ايسان ممنوع كاهين هدي العشورة ايسان وحدا وطن عشورة اللي هي قيمة هذا ولا بتباري سيدي دادك قدي دانو اللي قدري او ايه عدالة دي او ايه البحني ودي او دول ابنه ابنو شي ليسا اذا عدا عكتا ابشر البخاري وانت محكال قطع داي على سو يا ما هاد صلاة هي إيه انت كانوا كبروا كسي ليدتا انا عايز ما تبش روحك يا دكتور رتش ماي اي عقل ومسير يا ولد اللي انا حيوان كجد ولا تستفيد ضدك وحي وا كان انا ادوب كو ودا حنت انت سانت سوانت او اه دا عد با ضدك يا ضدك وحي دن قال هذا ساسد كلي dhalinyarada soomaaliyeed dhalinyaradii soomaaliyeed intii baaqeyrka ahayd ee tahriibka ka badbaaday maanta wada tahriibayeen sababtoo ah mootooyinka ay nafta ku madadaalinayeen ee ay biilka labada shilin uga helayeen dadka waad ogtahay culayska la saara beese keena jidadkan waa xirin saad rabtaa ma dadkaasaa dan loo haya ma dadkaasaa dowladnimo haysta ma dadkaasaa waxaad sheegayso hadilay ku run yahay ay meesha u yaalla warilahay ka cabso او اسبدل هدي دا عاد خاطا ماذا حوي عشورت الددكا حلقتنا عفو وي هادا وكو وغاد كو جاتك اي سيجاكا عشور رساري كرا لكن انت نددكا نتوالا يسان ما قاري كرا وقرا ودي يبسشو اي اني مالكا يروح كسو الدكسدان madaxweyne aan ku soo gabangabayno waxaan sidan waxaan kugu aragnaa kugula dhaqmaynaa caqligeennana ma cayi kartid laba midyan masaajidka munaafaqada kada ama waxa aad sheegayso ka dhabee aan kugu taageernay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.